waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha si fiican buu usoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaruhuwa iyo tiimkii iyo aniga iyo wasiir ducaale iyo taliyaasha ciidamada. Waxaan usoo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin. Waxaan u sameynay presentation oo ah baahidayada meeshaan u baahannahay, waxaana horyaalla muhiimadda uu gobolkani u leeyahay haddii la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo. Dib u habaynta iyo dib u howlgelinta ciidanka qaybihiisa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxyaabaha naga hortaga in jaamajkana haysta ay tahay inay naga caawiyaan. Marka iyagii ra-iisul wasaaruhu si fiican bay iskula soo aan isku wada fahannay dhammaantii, kadibna waxaan soo booqannay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xereeyo, sida saldhiggii booliiska oo burbursan. Gebi ahaanba aan rabo inay naga caawiyaan dib u dhisaan. Si booliisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga, inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug. Waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabadsugidda oo wiilal dhalinyar oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan. Iyada lafteeda waxaana ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo booqdeen qaybta 11-aad oo ahayd xaruntii ciidankii marka laga reebo qaybta 16-aad ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan, isla markaana ciidanka Ahlusunna lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintiiyo iyadoo socota ayay booqdeen. Ciidankii taagan yahay la diiwaangelinayo. Waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada inay dib noogu dhisaan, waa rabnaa at the same time-na in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd. Marka waxaa arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ka codsanno oo dhanna si ful ah ayay nooga aqbaleen. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dowladda Gadar oo ku hawla inta badan saacidada ummadda Soomaaliyeed garab taagan sida dhibaatada hadda ku jirta. Uga baxdaad gaar ahaan anaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii masaacido ama taageero aan uga baahanno. Ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale, waad ogtihay baabuur aan xabadu karin oo dhowr 7 ku dhow in ay mar dhaweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga.
marka hawlihii ay ku tabarucayeen ciidanka madaxooga dalka Soomaaliyeed ayay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sunta inay dhawaan ka dhici doonto dib u heshiisiin kadibna doorashadii. Marka inta ka horreysa inaanu nabadgelyada sugno, ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda, si mxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajaynaya ay u dhacaan.